kulanti wacan wanaagsan dawada dhegaystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii bandhigo aad kala socoteen bejka youtubeka caasimada jenaraal waxaa idiin soo jeedin anigoo ah wareer moa taariikhuna waxay ku beegan tahay 7/2020 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah fadeexad culus ciidamada dowladda ku daabushay gobolka gado oo lagu eedeeyey inay dhac ka bilaabeen degmada balad xaawe ee gobolkaas sidoo kale intuu barnaamijkan soo aad ku maqli doontaan guddiga hantidheerka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland oo loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga qodobadaas iyo qodobo kale waxay sida aad ku maqli doontaan inta socda barnaamijkeena bandhiga iminkana ku soo dhawaada siga faahfaahsan guddiga hantidheerka guud ee qaranka jamhuuriyadda soomaaliland ayaa loo qabtay tababarka nidaamka baarista caalamiga waatan warbixin ku saabsan hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland mudane axmed yuusuf diriro ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland xubno ka socday guddida ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland madaxa xafiiska b f m ka iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta waxa ay tababar u fureen shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka soomaaliland iyo shaqaalaha xafiiska xisaabaadka qaranka iyo mas-uuliyiin ka socotay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada soomaaliland tababarkan oo ahaa mid kor loogu qaadaya shaqaalaha xafiiska hantidhowrka guud iyo xisaabaadka oo lagu tababarayo nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan xeerarka caalamiga iyo hab maamulka xisaabaadka maaliyadda ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay hantidhowraha guud ee qaranka soomaaliland axmed yuusuf dirir kulana dardaarmay dhammaanba howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hantidhowrka iyo xisaabaadka inay sida ugu habboon u qaataan muddada uu socdo tababarkan iyo islamarkaana ay adkeeyaan waqtiga waxaana uu sheegay in ka faa'iidaysiga tababarkan ay horsoodi noqon doon nidaamka baadhisaha casriga ee waafaqsan shuruucda caalamiga wasalaatu wasalaam calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam dhammaan kasoo qaybgalayaasha ay u horeyso oo madaxdan garabkayga fadhida iyo saxaafadaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan filayaa waa tareerinkeenii saddexaad intaynu ku jirnay qorsheheenna duba habeynta xafiiska hantidhowrka laba horeynu soo qaadanay ibsaskii iyo afariskii waynu soo qaadanay maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconay ee intaa loo soo qaadanayay waxaa la ydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu tareerinka ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno labada israacinno markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu socono oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka markaas waxa weyaan intiina wax loo soo xulay waxay u badan tihiin dhallinyaro marka laga reebo shakhsiyaad iyo 2-3 mooyaane waxaa laga yaabaa 40 sane soo socda ama 30 sane soo socda inaydu ka faa'iideyn kartaan waxa maanta barataan runtu waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iideyno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu tareerin gareeyo aynu niyadsami iyo daacadnimo uga shaqaysiino inay wax badan tari doonto mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay maadaama aynu tareerinkan gelinay waqti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan inaynu ka faa'iideyno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baana sugaya shaqaalaynaga sugayaa waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa haddii aynaan hayn tuulkii ama dadkii shaqaynayay ee shaqo wanaagsan soo saarayay lama helayo in natiijo fiican la helo in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummaduba inaga filayso inaynu soo saarno sidoo kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa xafiiska b f m ka casan faarax maxamed oo ka sheekeeyey faa'iidada tababarkan u yeelan doono shaqaalaha kala duwan ee hantidhowrka xisaabaadka warbixina xisaabaadka tababarkan wuxuu daadan yahay maanta inuu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka xafiiska hantidhowrka guud waxaanuhalkaaynu u soconnaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu kombalaygareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowr guud inuu dabaqo ama yeesho taas oo inoo saamaxaysaa dhogtoole inaynu xubinnimo ka noqono ururada caalamiga ah hantidhowrayaasha caalamiga ah saraakiishiidan oo ah saraakiishii 2 horena soo qaatay muhiimadda aada leedihin waxa weeye ama halka aynu doonanaa inaynu diyaarino dadkii ama shakhsiyaadkii xafiisyadaha ka midka ahaa dabaqi lahaa ama ku dhaqmi lahaa tababarkaasi ama
halbeegyadaasi waafaqi lahaa. Mashruuca cadda waa habaynta maamulka maaliyadda, maadaama aynu doonno inaynu meel higsigeenu yahay inaynu meel u guurno, waxaa muhiim ah in aynu diyaarino dadkiisi ama isbedelkaasi dadkii hanan lahaa. Dadkii hanan lahaana waa inteena halkan fadhida oo qof kasta markuu toobakaas qaado uu isku dayo inuu xafiiskiisa ama xafiiskeeda ama shaqadiisa ama shaqadeeda uu ku dabaqo. iyo xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi oo ka socday guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland oo iyaguna qayb ka ahaa tababarkan ayaa ka warramay faa'iidada qaranka Soomaaliland ugu jirta tababarka iyo kor u qaadista aqoonta xafiisyada kala duwan ee xisaabaadka iyo hantidhowrka qaranka Soomaaliland oo ay wada shaqeyn ee toosi ka dhexaysa guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland si degdeg uga hawlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowraha. marka silsilad isku xidhan baynka waa jeen ilaa idinka hanti dhowraha ilaa golaha wakiilada dhammaanna maxay ku xidhan tahay in aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay. marar badan baanu intii dambe malaha labadii sanadood ee ugu dambeysay reportsku waa yaree dhaamay sidii hore reportska la keeno golaha wakiilada. laakiin intii hore wadogtiisa isugu margan jireen golaha wakiilada iyo xukuumaddu, baysna waxaa u ahaa qaabka loo soo dhiso, qaabka baarista loo soo dhiso. qaabkii baarista loo soo dhisay wuxuu ku xiran yahay idinkoo wax laydin baro. guddi ahaan wiilka soo socda waxaanu bilaabaynaa dabagalkii xisaab xilkii 2018 hanti dhowrahana aniga uga mahad celinaya wuxuu noo sheegay aanuna ka heshiinay hadii jiraale waxay harsaami jiray xisaab xilka. xisaab xilku sanad walba waxay ahayd bisha lixaad, xisaab xilkii sanadkii hore bisha lixaad ee sanadka xiga inuu yimaado. waad ogtihiin dhowaan baanu sii deynay kii 2017. marka hadda wuxuu naga ballan qaaday waana kan soo horfadhiya bishan June ee sanadkan xisaab xilkii 2019 inuu noo keeni doono. soo arrin wanaagsan ma jirna. waxaanu ku dadaalaynaa in seshanka soo socda ee golaha wakiilada inaanu soo hordhigno xisaab 2018 oo uu dhaafo golaha wakiilada seshanka soo socda. markuu noo keeno June ee sanadkan xisaab xilkii 2019 sina waxaanu rajaynaa isla sanadkan inaanu sii dayno markaanu ka boganno eegistiisa iyo falanqayntiisa iyo wixii sulan. taa waa tallaabo muujinaysa taa keliya ma aha qaabka xisaabaadka imika loo sameeyey xafiiskii xisaabaha guud sida loo habeeyey xisaabaadkiisii dhammaan waxay muujinayaan hufnaanta ku soo korodhay nidaamkii maamulka labadii sanadood ee ugu dambeysay. taa waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, marla wasaaradda maaliyadda iyo xafiiska hanti dhowrka iyo xafiiska BFM-ka oo isaguna shaqo badan ka qabtay inuu ka taageero. mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahad celinayaa. isku soo duuduubo tababaradana kor loogu qaadayo shaqaalaha kala duwan ee xafiisada xisaabaadka iyo hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ayaa ah kuwa lagu tayeynaya aqoonta baadhiseed iyo heerarka kala duwan ee culunta baadhisaha hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland. waa hagaag daawada dhegeystayaalina waxaan ku dhajinaa qaybihii hore barnaamijkeena bandhiga imika qodobka xiga waxa uu noqonayaa ciidamadii ay dowladda Soomaaliya u daabushay degmada Balad Xaawe ee gobolka Gedo ayaa lagu eedeeyey inay durbada dhac ka bilaabeen degmadaasi xilli ay maalmo qura joogaan. afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibrahim Xuseen ayaa ciidamada dowladda ku eedeeyey inay dhibaato ka wadaan degmada Balad Xaawo. afhayeenka ayaa sheegay in tani muujinayso dhac uu ku eedeeyey inay durbaba kula kacayaan bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaas sida uu yiri. afhayeenka ayaa intaa ku daray inay ciidamada dowladda qalqal ku hayaan dadka reer Balad Xaawo oo sida uu sheegay ku naaloonayay amni iyo xasilooni in muddo ahba. Cabdinuur Ibrahim Xuseen afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland ayaa ka digay in amnigii ay haysteen dadka reer Balad Xaawo loogu beddelo mushkilad ay ugu horeyso nabadgelyo darro. Cabdinuur Ibrahim oo
ولا حلي ورباهينتا جودها يا دولت فلك وباقيين جوجيسو دبعت هذا أي مسؤولك كتهاي أي عيد ملدا كولان قبل كجدو جواب بدن أو خري ولا وريجن عيد ملدا دولت يا سيابوين كلا دوان لقسو وريج إن كجستين فرال سكوجرا ديل لا يكوف سبا وات دولة كسر جودنا حد سنك برامج كي بني قاد كلا سعتين بيج جوتب كعاصمة جنا فلان هديا بيج كورسين سبسكرايب نصارى سوبر بحنا نبغى ولا سعتين ما سندين.